kulan wacan oo wanaagsan halkan waa nuxurka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo soomaaliya qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay qalaase ka taagan magaalada laas caanood shiikh caan ah ayaa lagu dilay xogihii ugu dambeeyay arinka iyo beesha dhulbahante oohubururusi culus bilowday ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xog ku saabsan shirkadda lagu magacaaboy general energy ee sida aadkaa kaga cahaysiisay dowladda federaalk ee soomaaliya ismaaciil cumar geelle arin si aad xilligan loogu baahan yahay ayuu carabka ku adkay waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xeyra dharaaqyada ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya ee gobollada shubooyinka shabeelooyinka iyo galgaduud oo haatan howlgalka uu tillaabay soo dhowaada mar kale haddii aad nagu cusubtaana rnos bartaad naga daawanayseen xorka wararka dagaal ayaa maanta ka bilowday kadib markii ciidamada somalilan ay rasaas la dhaceen shacab maalintii afraad mudaaharaad ka sameynaya laascaanood iska hor imaadyo hubeysan oo u dhaxeeyay ciidamada somalilan dadka deegaanka ayaa ka dhacay magaalada ولنا وسيس عضا وسيح وجيسان يا أنت الله حقيقي جسد قف يا كل انتين كبدا طبعا كان كده عوام من دجال كان ولي وأوس او الله ما هكين مرحوم بالدفع رحمان أو كمدها دها على مدى إياه الدور كلاس عنود يا كم, كم النضي عدد كل انتين دجال كهلك وكل عوام من تريه قيبت صول قبل كسول إسمالا كشان لساري علي أحمد شريك كعضون كا كان ka socda magaalada laascaanood oo loo bixiyey kacdoonka buluuga ayaa shacabka magaaladu waxa ay ku dalbanayaan inay somalilan ka baxdo gobolkaasi kacdoonka oo markii hore ka bilowday dalalka qarsoon iyo kuwa muuqda ee lagu haya dadka reersool ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay deegaano kale oo ka baxsan laascaanood ciidanka somalilan ayaa u adeegsanaya hubka culus boqolaal qof ah oo shacab ah kana soo horjeeda joogitaanka somalilan ee laascaanood iyaga oo dareenkooda cabirayana waa ay diideen arinka dadka shacabka in lasii caburyo puntland oo gobolkan laga qabsaday shan iyo toban sano ka hor ayaa si rasmi ah uga hadlin madaxweyne deni ayaa aamusnaan dheer ka galay isagoo horey uga hadlay dhacdooyin ka hooseeya qadiyadan oo ka dhacay meelo ka mid a soomaaliya waxaana ilaa iyo haatan la isweydiinayaa sababta saciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland arrinkan uu kaga aamusan yahay iyo waxyaabaha uu ku badashay waxaa jooga ku-xigeenkiisa axmed cilmi krash kaas oo kasoo jira deegaanadan sool sanaag iyo cayn ama s s c oo qaatuma la baxay puntland dhankeeda waxaa looga baahnaa ayaa la leeyahay inay qaado tallaabo la xairta arrinkan balse waa ay ka gaabisay iyada oo danaheeda gaarka ah eeganaysa ayeyna shibka tirin madaxweyne ku-xigeenka maamulka somalilan waa ilaahdaya maamulka puntland grash oo kasoo jeeda beesha dhulbahante ee degta gobolka sool iyo magaalada laascaanood ayaana dhankiisa ilaa iyo haatan hadlin xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowlada federaalk ee soomaaliya oo laga soo doorto ama deegaanadaasi ku matera baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hadlay arinkaas qaarkood waxa ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan karaynin in somalilan maalin waliba ay disho dad rayida oo aan waxba galabsan waxay ugu baaqdeen hay-adaha caalamiga ah in ay markhaati ka noqdaan waxyaabaha uu ku kacayo taliska muuse biixi cabdi ee awood sheegashada ah islamarkaana uu doonayo inuu dadgaara ku beegsado dhanka kalene xog ayaa laga helay shirkad dowlada federaalk ee somaaliya ay eedeysay oo shidaal ka baaraysay deegaanada somalilan dowladda soomaaliya ayaa si carag ku dheehan tahay uga hadashay howlo ay shirkad shidaal qoda ka sameysay deegaana ka tirsan jamhuuriyadda iskeed isugu dhawaaqday madax banaanida ee somalilan arrintaas oo markii dambena ay war kasoo saareen mas-uuliyiinta somalilan qudhooda arbacadi ayey wasaarada batroolka iyo maclinta dowlada federaalk soomaaliya soo saartay war-saxaafadeed ay ku diiday waxay ugu yeertay sheegasho sharci darre ah oo ay shirkada jeneral energi ku sheegtay in ay haysato fasax ay sahminta shidaalka uga samayso somalilan bayaan kasoo baxay wasaaradda ayaa looga digay khatarta ka dhalan karta maalgashi iyo saameynta shirkadaas i ay waddo wasaaradda batroolka ee soomaaliya ayaa intaa ku daartay inay iyada kaliya tahay hay-ad sida sharciga u ogolaan karta howlaha laga fuliyo gudaha soomaaliya fasax kasta oo loo bixiyo si aan waafaqsanayn shuruucda soomaaliya iyo xeerarka waa mid sharci darro ah waxaana loo arkay inuusan waxba ka jirin ayay wasaaraddu tiri dhanka kale wasaaradda tomarto iyo macalinta ee somalilan ayaa kasoo jawaabtay hadalka kasoo baxay dowlada soomaaliya war-saxaafadeed maalintii kamiista kasoo baxay wasaaradan oo lagu naqdiyey warka dowlada soomaaliya ayaa lagu sheegay in cid aan somalilan ahayn aysan bixi karin shatiga ogolaanaya howlaha sahminta ah oo laga sameeya somalilan gudaheeda labada dhinac ayaa u muuqday mid uu khilaaf wiji cusub leh soo kala dhexgalay iyado oo horay ay u jireen xiisado siyaasiyeed oo ka dhexeeyey maxay tahay shirkada jenel energy jenel waa shirkad madax banaan oo si gaar ah loo leeyaa taa oo ka shaqeysa sahminta iyo soo saarada shidaalka boggeeda internetka ayuu ku sheegtay inay diilada saarto waxsoo saarka qiimaha raqiiska ah ee ku baxa ee lasoo kordhiyo kaas oo kaga caawinaya sidii ay fursad u abuuri lahayd heertaama uga gaari lahayd suuqyada caalamka shirkadan oo saldhigeedu yahay magaalada london ayaa ku jirtay liiska shirkadaha saamiga suuqa ee london sanadkii abakunyoakii ayey liiskeeda wadamada ay saameynta ka sameysay kusoo dartay somalilan sanadkii lasoo dhaafay ayay heshiis wada shaqeyn ah la siixatay hay-adda lagu magacaabo o b i c somalilan si ay ushaqa saamiyn ah uga fuliso deegn ka tirsay somalilan oo ku yaala xadka etoobiya sida ay ku cadeysay boggeeda internet-ka dabayaaqadii sanadkii laba kun kuy labaatan ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee somalilan part facebookk soo dhigtay qoraal ay ku shaacisay in heshiis ay la gashay shirkada chaneral energy iyo o b i c somalilan somalilan coporation horaantii bishan ayay shirkada canral energy sheegtay inay soo gabagabaysay daraasaad indhaindhayn ah oo ay somalilan ka waday arintan waxayna siinaysaa xog aan la kaashano qorshehyna ku aadan shaqada ugu muhiimsan ee dhinaca farsamada taas oo bilaaban doonta sanadka cusub shan iyo tobankiisa desembar ayay tiri hore waxa ay shirkada howla nuucan kale uga fulisay dalalka uganda iyo kenya iyadoo ceelal shidaal oo aada u waaweyn ka heshay wadamada mosambiq iyo tanzaniya taas oo saabtay in howsheeda ay daneeyaan dalal ka tirsan qaaradda afrika bishii octoobar soomaaliya ayay heshiis shidaal saamin a la seexta shirkad laga leeyahay fadhigeeduna yahay dalka maraykanka taas oo baaritaan ku samayn doonto toddoba goobood oo ku yaala meelo ku dhow xeebaha soomaaliya isla markaana shidaal ayay ka sahminaysaa ayaa la leeyahay dhanka kalena daawadayaal madaxweynaha jamhuuriyada jabuuti ismaaciil cumar geelle oo khudbad ka jeediyay cashirsharif madaxtooyada loogu sameeyey ayaa sheegay maanta dalkainu u baahan yahay isku duubni madaxweyne geelle ayaa bulshada sobad usoo jeediyay in la xoojiyo midnimada iyo isgarab istaagga dowladda iyo madaxda hogaamineysa sidoo kale waxa uu tilmaamay in la joogo waqtigii dilada la saar lahaa midnimada horumarka iyo xoojinta howlgallada ka dhanka a al-shabaab si looga gungaaro abaabulka xeeoggan ee socday sida uu hadalka u dhigay waxaan iraahdaa mahadsanid kaliya miyan dhahaa kuma filna balse waxa aan leeyahay allaha idin barakeeyay horumar noo iftiimaya ayaa aragnaa hodonnimo noo iftiimeysa ayaa inoo aya in muuqata madaxweyne gele ayaa sheegay inuu muuqdo waxqabadka laga sugayo dowlada federaalk ah sida awgeedna guud ahaan shacabka iyo madaxda looga baahan yahay in la rumeeyo riyooyinkaasi xasan sheekh so maxamuud soomaalida waxay usoo ceshatay ayay qabtaa mar labaad hadan xariga qabo la yiri annaga waan kuu duceynay aada baan usoo dhaweynay isaga iyo odayada la shaqeynaya in ay isku duubnidaan muujiyaan isla markaana ay wax waliba oo khilaafaada ka dheeraadaan ayuu yiri ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dowladiisu ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ciidamo ka tirsan dowladdana waxa ay la wareegeen deegaana dhowra oo dhaca gobolka shabalada hoose deegaanada lagu magacaabo gandarsho iyo jilib marka ayay saakadii hore ciidamadu gaareen waxa ayna sameeyeen howlgallo xoogan oo ay kusii baacsanayaan kooxihii halkaa joogay ee al-shabaab islamarkaana firxadkooda ayay ka daba tegayaan dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waqhtigan qaadaysaa guluf wejiyo badan leh oo shabaab ka dhan ah daawade barnaamijkan waxa uu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay youtube-ka ee nuxurka wararka haddii aad nagu cusub tahay daawada nagu soo biir o ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran amaano allah laseexta shirkad laga leeyahay fadhigeeduna yahay dalka maraykanka taas oo baaritaan ku samayn doonto toddoba goobood oo ku yaala meelo ku dhow xeebaha soomaaliya isla markaana shidaal ayay ka sahminaysaa ayaa la leeyahay dhanka kalena daawadayaal madaxweynaha jamhuuriyada jabuuti ismaaciil cumar geelle oo khudbad ka jeediyay cashisharif madaxtooyada loogu sameeyey ayaa sheegay maanta dalkainu u baahan yahay isku duubni madaxweyne geelle ayaa bulshada somad usoo jeediyay in la xoojiyo midnimada iyo isgarab istaagga dowladda iyo madaxda hogaamineysa sidoo kale waxa uu tilmaamay in la joogo waktigii dirada la saar lahaa midnimada horumarka iyo xoojinta howlgallada ka dhanka a al-shabaab si looga gungaaro abaabulka xeeoggan <muchan> ee socday sida uu hadalka u dhigay waxaan idhaahdaa mahadsanid kaliya miyan dhahaa kuma filna balse waxa aan leeyahay allaha idin barakeeya hormar noo iftiimaya ayaa aragnaa hodonnimo noo iftiimeysa ayaa inoo muuqata madaxweyne gele ayaa sheegay in uu muuqdo waxqabadka laga sugayo dowladda federaalk ah sida awgeedna guud ahaan shacabka iyo madaxda looga baahan yahay in Mahamud, so la rumeeyo riyooyinkaasi xasan sheekh maxamuud soomaalida waxay usoo ceshatay ayay qabtaa mar labaad haddaan xariga qabo la yiri annaga waan kuu duceynay aada baan usoo dhaweynay isaga iyo odayada la shaqeynaya in ay isku duubnidaan muujiyaan islamarkaana ay wax waliba oo khilaafaada ka dheeraadaan ayuu yiri ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dowladiisu ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ciidamo ka tirsan dowladdana waxa ay la wareegeen deegaana dhowra oo dhaca gobolka shabalada hoose deegaanada lagu magacaabo gandarsho iyo jilib marka ayay saakadii hore ciidamadu gaareen waxa ayna sameeyeen howlgallo xoogan oo ay kusii baacsanayaan kooxihii halkaa joogay ee al-shabaab islamarkaana firxadkooda ayay ka daba tegayaan dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waqtigan qaadaysaa guluf wejiyo badan leh oo shabaab ka dhan ah daawade barnaamijkan waxa uu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay youtube-ka ee nuxurka wararka haddii aad nagu cusub tahay daawade nagu soo biir o ka mid noqo داوضياشي وضيا شيئا صاحبه امان الله